waxaan wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay sanad wanaagsan waxaana caawa halkan isugu nimaanay in aynu soo dhaweyno sanadka cusub ee 14-ka isla mar ahaantaana aynu sii sagootino 2013-ka ee xalay habeen hore xalay ku ekaa haddaba barnaamijka waxaa halkan caawa ila fadhiya oo heesa aan kala dhicin halkan idinku maaweelin doona fanaaniin aan kala dhicin aan idin sheegay gacanteeda midig waxaa fadhiya madaalaha hoblada waa beri waa cumar cabdulle shoole sidoo kale gacanteeda bidix waxaa fadhiya xuseen shire cayaar shacab sidoo kale barnaamijka daawadayaal waxaa ila daadihin doonta maryan gowle waa mid ka mid a wariyaasheena aan aada ku wada jecelnahay barnaamijka waxaa caawa aad ku maqli doontaan misaba aad ku raaxaysan doontaan heesooyin aad haakah aad wada odhan doontaan inta ka horeysa waxaan rabaa inaan barnaamijku aynu ku wada furanno heestii sanad weliba oo ay si wadajir ay noo qaadaan shooli iyo weliba ayaa shacab waxyaaba qof waliba sanad waliba uu rajaynayo inay u dhacdo si wanaagsan inay ugu dhacdo ayaan rajaynayaa waxaan barnaamijka aan jeclaan lahaa inkastoo had xuseenow yaa la kala weyn yahay marka la fiiriyo fanka yaa anigu wadii weynaan laheede laakiin macalinkaagiiba halkan fadhiyaa waan jeclaan lahaa inaa marka ugu horeysa adigu ku siiyo laakiin waxaa meeshan joogaa cumar shooli wax kastaba waxay leeyihiin horta qiimeyn sida loogu talagalay haddii loo sameeyo wax kasta way hagaagi lahaayeen waxaad soomaalida dib u dhigay waa waxa weeye sida loo kala wax kasta loo kala yaqaana ama loo kala da-weyn yahay ayaan laysku ixtiraamay marka anigu kulleyba xaggayga fanaaninta iga waaweyn ama dadka waaridkaaba waxaan mar runtii tixgelin gooniyaan wahaya waa runtaay maryan gowle naftarkaadi barnaamijka kusoo dhawow waa dhowaa thank you inkastoo dhinacaadna dhinacayga ka daadihinaysa aada umahadsantaa cumar shool haddaan isa keenaaba dhex baxo maxaad odhan lahayd cumar shooli aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay caawa inaan hortaada fadhiyo waxaan ku leeyahay kusoo dhawow royal t v su-aasha ugu horeysa rab caawa inaan weydiiyo oo aniga ii goonida ah maxaa lagugu bixiyay madaalaha hoblada waa beri waa sahl weye taas horta waa idinka labadiina laba maryan maxaa isku keena halkan maryan saylac iyo maryan gowle mary gowle labadan maryan labadan mary caawa adinka idiin dhaarsaynen labadan ay usoo qaateen oo magac kale aysan kusoo dira meesha waa inaan su-aasha warsadaa iyo wixii jawaabtadan oo idinka sugaya booskeen in la weydiiyo ay ku fiicnaa leeda umalaynaa runtii madaala waxaa laygu bixiyay wax weyaan anoo kasoo tumaya magaalada markoo kale riwaayad kasoo dhigaya qabriga jacaylka xud baalaqa jacaylka wadii wacadadaba roob naqooyda biyo sarateg waa la sugayaa waxaasoo dhan ayaan tumayay riwaayadan marka kasoo dhigaya waxaan imaan jiray jubba
dawadi naftayda sham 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 dadka tan ka doortay hisaas aan meesha ka tumayno oo Soomaali wali ba markaas western la tumi jiray laakiin asa Soomaaliga ayaan dardar gelinayna juban ka tumay subaxina ka tiisan jooga dadkii ayaabay markaa badeerada ku jaray laakiin anaa wayaaban hadda yaa idaadu waxay leeyeen war ninkan xalay markuu ka tumay haddana jubba uu joogaa la leeyahay subaxina kadis war ma saddex shool ma jira ma afar shool la jira ma sahal shool waxaan oo ku wararnay aniga uu nahayd waayo shaqada markaa jicishahay waa sameyn karta waxas qofka shaqada markuu jecel yahay shaqadiisa waa dhameyn kara laakiin haduu san lahayn waxaad arki doontaan dad lazy ah bal metal ad bal misan oo waqtiga imana haddu xusan shir waa soo degdegay Soomaalidu waa badan hawsha iyo jecel yahay iyo hawshaas yani inuu meel gaarsiiyo saas way wajahdada lagu sheegay madalaha marka saas ku baxda maasha Allah saddex shaqan qabanay ii dhahdan hal bari soo baxaysa marka halkaas bari dag inta markan ka imaado magaaladaas marka jubaan imaana ka taran qorto gashanay waa tumaya hadana waa baxaya tiyatarka gaariyan wataa ma kursigu ma ku saxanay dag subaxii kala tan halka ka soo baxay sidaa dadu soo gali jiray madal horta meeshay ka timid ma malaynayo haddadka kulli cusub ah ya dad saas hawsha ugu bisilay hub in la helo waa yar yahay qofka binaadanka haduu san shaqada ba jecelayn khaatib illa laga taagan yahay qofa jira dad meesha ugu tagta gurigiisa caawo dhan dhex wareegay oo san shaqadii warnakeen waxba nagu dhacay saacad saacadu waa lagu xisaabtama adduunida dadkan inta jooga hadda saacadda aad 10 daqiiqo ku darsato xulula please this good boy good girl meesha lagu dhaafa ballan kuwa ballan waana ballan kala gaar ah waxaan diinta xitaa way tiraahday in shoole madali hoblada waa bari aabihi fanka soomaaliyeed wax kasta waa tahay in barnaamijkeena caawa maxaad inoogu fureysaa heesta ugu horeysa aad noogu fureysaa heesta aan inoogu furay waa hees nasiib aad u yeelatay waa hees cusub weeye billan baa la yiraahdaa heestaasu gabdhuhu dhan waxaan u aleynayaa inay haddii hatay isceliso inay ciyaari doonto Abilaadi hawenkay badigoobka Beriya badan baan baafinay Abilaadi hawenkay badigoobka Beriya badan baan baafinay Bokoradi hable hey kubanante Abilaadi da ego baxsanante Qoradi hable hey kubananta Apila dada ego basanat Berkat kota Barbarki naftayda Baridi hawinkai chan Uy baridi hawinkai balan chayl hakabihin Chayl balan chayl akbihin Baridi awenka Baridi awenka Baad ki qalbiga bad badin tisay Bahna nadayda ila bashar Baad ki qalbiga bad badin tisay Bahna nadayda ila bashal Bokoradi hable hey kubananta Abila dada ego baxsanantin Bokoradi hable hey kubananta Abila dada ego baxsanantin Berkat kutta Oy barbarki naftayda Baridi hawenkai balan chayl hakabihin bihin balan chayl hakabihin Baridi hawenkai
arini hawenka balan jacayl haka bixin weliga balan jacayl haka bixin weliga balan jacayl haka bixin adiga balan jacayl haka bixin weliga أبليس حوالي برباد ديرتاي بلد ديو باديو انتان بوغضي أبليس حوالي برباد ديرتاي ويبقر دي هبلهي كوبانات أبلي عذاب دايقو بحسناتي بقر دي هبلهي كوبانات Dego baksana berkat kuta, oi berberki nafteida, bari dia wengkai, balan cai hakabin, balan cai hakabin. Baridi awenka, oi baridi awenka. Balan chayl hakabin, weliga balan chayl hakabin, weliga balan chayl hakabin, adiga balan chayl hakabin, weliga. Haa, dad badan oo balan santa been u dhiga. Balan ma? Hadda waa duu jeedaa ee balan jacayl. Marin go waa qosleysa. Way maani balanta kama baxa laakiin balanta waa ku fiican. Balan ma iska jira. Nimanka bariyaha dhinacooda. Leesta aniga iska leh. Complete ana iska leh. Miraha laxanka waa. Kulli laxanka muusiga ana iska leh. Makasa adiga kugu dhacay. Kulli aniga dadkan u haysanaa moogta. Hay. Aray kaliga uma koobna wax. Dad badan hadda taabanaysa haystan. Waxaan soo haysanaa dad ay taabanayaan. أنا قمت مدن ثمانة واجرة لكن وهذا كانوا أنا كوا سبيكر وناري ذات كانوا هذلين ذات كانوا هسينا فنان كواساس مركا وحنو ولينا شعل ودينسو وضمري ماشوا يدين قاربة لكن شعل غفوا سنصوم مرين ملة وكاميرا دلله أوكي مركا واقاس مريمي مريمين لا مريم وما سنتها كنت قارنا ولينا هي مريم وما سنتها عمر عبد الله شولي إن مدالها هو بلده وابري إن حسن إنت أنا ذن كوي من وحنا جعلها إن هم باليوم هف إن هلكن عمرنه لما نجو يسكتوا من دما شقالها هي معمول كتيفيجا رويال ووجهه ريو إن أسد مهدي أبوكر يحاس كيسة مريم قدودو إن علي مهدي أبوكر إن دما شقالها رويال يسكتوا منهن وحليهن إن هم باليو هم باليو إن نفسه عبد القادر حسين يوسف جبريل ومهر كودي تدبات كان كدعي مقالة لندن وحينو لين هاي سكوار أو قوات خير قبا كالهلا ويلي عارو قبر يعانو يكوي سكوار الله إذن كديغو حسين حاج على الله نفسه يوسف جبريل إن آت نغو كاعو سنينة هيستا دي أروس ما داما داد هدا روز كودي مهر كودو دعي إن أخمر أرتا مريم وما سنتا مركو ريسا وحن دوينا سومالي لنا همبليو لمانتي سنة كسوف سنة كسكي وحن لا يوريشينيا إني مارتي سيدان كسيفين هذا إن شاء الله مركو ريسا إن إيل جلية إن أروس جلية الأركا أيان هزلي هذا مغلي شري أرتا وحن هل كان روانتي إن أنا تعسي وقدر يا ديكور هلا برامج كسوفر حد ياي إن حاسكي يقولوا محمد كاي وأبيد وانكو جوري المجال هذا إن حمر محمد كاهي بره دمان علمي وكتجي يحاسكي حويه حو محمود علمه بره دمان هيك هاي بره وانتعسيني يا إن رنتي وحن رباهس اللي يرادو وبيحي تيجي تيجا إن برنامج كوكب اللعبه دي يدو مركا يجينا مارتي وهبين يا إن هستاس إلى دقيقة استان رنتي وحن رجيني إني كفر حدوان هستاس مركا هستاس أنا كسر وين يا وما هستن هاي إن هستن وبيحي تيجي تيجا
yes ma diga sameeyay ubixin jijiga miraheeda iyo laxankeeda iyo wax dhan aniga sameeyay muusigana waxa garaacay ee ustaadka weyn ee maxamed karama maxay ka hadlaysaa heestan waxay ka hadlaysaa jacayl weeye waxay ka hadlaysaa jacayl waxay ka hadlaysaa dhulka quruxda badan ee kiilka shanaad gaar ahaan magaalada jigjiga aan caadiga ahayn gabdhaha ku nool sida ogyihiin iyo jacayl bay ka hadlaysaa gabdhihii soomaaliyeed rasmiaaaadi gabdhaha waa tahay heestii ubixii jigjiga iyo xuseen shire
يا قدي عليه لا دواد بحرو نفتي اكتا وحبدا إلا دام عددو لعيل قابور مي إلا بان كبرية الدنيا دا لبت كتشو إلا أنا كاستونا هدان أمر أولين أوركان أوركو بركان بركو ونخان ونغو أوركان فوقو هايني يا إلا بان كبرية الدنيا دا نبت كتشو إلا أنا كاستونا هدان أمر أولين أوركان أوركو بركان بركو ونحن ونغو أوركان فوقو هايني يا أوركان أوركو بركان بركو ونحن ونغو أوركان فوقو هايني يا أوركان أوركو هاجر حسين اوركا بيركا وطنها دحني يجيك ورن دميسيه دبالك جعيلك لي يراد انت تدوس كاجلين جعيب لما يراد انت سوينو ساده او ايغا هوتا يا خير كلو بدن وليبا انا رسول وحده وجيك كميده هاي اوركا بالك جعيلك لي يراد وطنها يا بيركا يا البوله ها iyo ur ku jirta hadu ka galo kaas ina jacayl baaliyada runa oo aan maartay laga labixsan karin en xuseen adiga en fanaan kaliya ma tid waa bana waa tahay oo la xamistana waa tahay siday ku maqala en sida horta intaas oo dhan qof hal qof kaliya sidoo u kulmi kara horta markii ugu horeysa en anigu markii ugu horeysa fanka waxaan ku bilaabay alifad haye dadku heesbay oran jireen anaa inaan heesba jeclaan jireen haye deequlbi markii inkastoo dhowrayso raadiyo muddo aan ku duubay markii aan yaraa haddana halkaan markii la yimid markii Soomaaliya la joogay nin walba shaqo lahaa Cumar Shoole baa tahay hawshan naga badiyay nin la xamiistu ahaa ninna wuu qaadi jiray ninna muusig u dumi jiray ninna wuu alif jiray ninna wuu ahaan jiray jilaab u ahaa halkaan markii la yimid intaaba waa la isku waayay nin iyo xabaashi loo kala tagbay noqotay sidaasaa marka igu qasabtay inaan heesaha aan micnaha ee laxankuna qofka hadduusan u dhalan ma samayn karo laxanku waa hiddo min allaahi wey alifaadi isagu waa ilmadeer wey ma kala foga waxa weeye marka runtii laxankan inuu igu jiro waxaa ii sheegay ama i baray cabdishare jaamac jooqle oo walaalkii iga weyn ah ayaan markuu laxanka samaynaya ag fariisan jiray laxankuna wasiidhu xuseen heestatan ayaan laxmaynaya bilow bay idhii jiray saan bilbilaabayay marka dambe waxaan arkay meesha ugu dambeysaan uu ku geynaya marka runtii eregan abwaanka dugsigii jooqla ka soo baxday dugsigii jooqla ka soo baxday waxa uu eregan abwaanka marka la yiraahdo abwaanka erega la yiraahdo aniga in abwaan la yiraahdo ma jecli abwaanku ma ahan in qof kasto hal hees u biyay ama lix hees u biyay ama toddoba hees u biyay ama shan gabay tiriyay in abwaan lagu magacaabo marka aniga erega abwaan la yiraahdo waa ka xishooda runaantii heesaha aan sameeyana ugu yaran waa gaarayaan ugu yaran 89 saan umalanahay kuwa aan qaaday kuwa dadku qaadaan marka haddii anaga la yiraahdo micnaha abwaan la igu yeero xadraawi iyo xasan ganay iyo raggii dhintay maxamed cali kaariye yamyam iyo ma garanayo wax la dhihi doono haye shooli ku soo laabanayaa xuseen yaa abaan noqonaya sidii sabarta abwaan waxa weeyaan abwaan markaad maqasho waa nin muusig ma tumo ma heeso waxaa ilaahay waxaa u siiyay haddii in qofka markuu arko uu ka samayn karo ama gabar jidka socota ama qof jidka socda uu ka sameeyo markiiba sidii socodkeeda yahay iyo xibnaheeda si quruxdeeda waxay taagan tahay ayuu horka sameynaa waa abwaan because aragtida waa adigase markaan soo qaato waagii asxaabihii hore shaacir aan lahi jiray waa ninkaasoo kale tirakoobkiisa meel ma jiro qofka hadduu arko horuu ka samayn karaa abwaan waa nin wax weeyaan oo maskaxda laakiin nin heesa ma aha nin wax tumana ma aha haddana abwaan wax waa weynin un qof la weyneeyo la qiimeeyo waa mudanoo kale anseema oo kor loo qaaday waxaa kale kuu soo xiray muusiga asigana waa
شيء كلا سجنا أو دت كلن مطومي كران دت يروتو كمان بقى كصاب حماشة وحكتهما يعني وحكم إذا كمان كان كبلو كتارك سيدا أسرع إلا كيبورك إلا في سارمون بقى لراسات لوكا الجديدة بيسك وحنا ردنا كلارين كسيكسوفن كتنور ألتا يكرا بحان وحصورنا وحويان وقت أيضا فرسما كلاوها مركب وحويان بدقة بي يبي غبة وشو بهين شوي هديسن كواس جيرين هسك قبل يوكليون غنا يا مكت مركب قبل يكلي جزنا ما مصعونا هي وين شكر ثاني وحكو جيران warantay shoo le qoraadi wa samaysaa heesuhu wa samay aniga heesaha ya qaba ya u dhigta sideeda mar may wallahi aniga de kale kuma degdego dadko because aniga hal niman gacan qabtay aniga hadda Hussein Shire walaalki macalnaan u aha jogle macalnaan u aha hadu ilaahay ku run yahay nin saaxibkeyo hadda xanuunsan oo sariirta saaran gaawaro maxamuud gaawaro calaali yahay gowr aday garta u daaya macalinka soo jiidan aha hadu ilaahi ku run yahay goobe waa dhintay allah uu naxariisto ninka lira daahir muuse ninka lira ali anza daawud ali mas'haf dadka soo dhan dadka aan soo jiiray kamid yihiin on aniga keenay dibadda maantana haba kala shaqeysteen oo dadku markay isla soo baxaan jaamacada la wada dhiganayo ninna kor u soo aadaya ninna kasto dhaxdhacdo ninna waa maqnaanaya kunti heesayga aniga aad Mandela mid lidaan soo si yar dhalinyaro Mandela waa af Soomaaliga dibku ahaa hadda waxaasi war waxa arsay ku heesaa afka si ku hadlay wuxuu wallahi waa heesaa hees cusub aan rabaa mar rabaa wuri hees dad inaan qaado sagal heesan si ninka waa qaaday hadda yani waxaan ogaaday qofka binaaadanka inkastoo nin gees yar ragu geeda adeega hadan garab kala la qaban guri oodi maal qof binaaadana hadii uu san helin kalmo waxba ka maqan laakin qofku meel uu ka talaabo qaado hadduu helo la kalmeeyo banaanku iimaanaya marka sidaas ay ahayd aniga heesana waa sameeyaa waana leey sameeyaa heesiga oo yaani famouska hadda aad u ah waxa iska leh Cabdulla Nuruddin iska leh si wanaagsan haa de heestan lidaa maqalanta aashiq la dabaal aashiq ha ku daaya aashiq midabkaaga heestaas waxa soo dhan waxa iska leh Cabdulla ilaahuna xariista wa ma santahay inuu ku soo laabanayaa daawadayaasha waxaan jeclaan lahaa daawadayaal inaan idin sheego in hadii fanaaniintu aad arkayseen ayagoo heesaya misana aad daawanayseen waxaan caawa idinku bishaareynayaa Cumar Shooli oo in badan aad taqaaniin Hussein Shire oo heesiisa aad wada daawataan markastaba inaad la hadli kartaan caawa oo aad dhigi kartaan su'aalaha doontid aad weydiin kartaan misana waa salaami kartaan haye Maryam aan Hussein mar dhaw Soomaaliya tagtay iyada sidan ka arag maxaa ku soo aragtay Soomaaliya bal dadka Soomaaliyeed maxaa sanad ki tagay taariikh ay ahayd kulliiba ku ahayd maxaa ku Soomaaliya ku soo aragtay maanta dadku u sheegi kartaa caawa Soomaaliya runtii tigideedi farxad weyn bay ahayd 22 sano aanu tigin baan tagay waxaan ku soo arkay dad aad u faraxsan waxaan ku soo arkay dad runtii nabadgelyo u baahan waxaan ku soo arkay dad runtii dadaalaya runtii waxaan soo arkay dad u baahan dawlad wanaagsan waana rajaynayaa in dawladdu ay wax dadka ay wax ka qaban doonto waxaan ku soo arkay runtii wax fiican ciidamada xataa waan u tagay waa laba habeen waxaan ku hayday dhufays anoo qorigayga wata iyo tuutahayga runtii marka geesinimo dheeriyo ay taaso ma qasab qofku inuu geesu noqdo weeye haddii hadduuse geesu noqon wax wadanka u difaacaya male ma ahan wadankii waa kasoo tagaye waan dayacayaa wadanku xaq buu kugu leeyahay oo ku dhalanay waa dhulkayagii hooyo in dadka maatada iyo ilmaha iyo caruuraha iyo waayeelka in kuwa dadka xoog galay inay idaafacaan waajib bay ku tahay marka weli waxaan isleeyahay xoog bad leedahay wadanka wax ka difaaci karta ma isleedahay hadda inaad ku noqonaysid ma la qasbo inaan noqonayo shakiba kuma jiro aad iyo aad oo maatada hay Maryam waxaan rabaa in heestaadi daawadeeda عند الحزن دال السرعة ترتي والله واساس بينو ديغنا كورنو كوري كسو بحيز حق لك هذا هوسن كو هكو وشي يعني غفا دعيش هتصوب هذا ديارة دعشان يسا انسان مقلي يما دوين ادبان اوجع لحي يا وين لبدينا اه نيكا كوين يا ما يدو كل انسان انت انجوغا وان مقلا سو بزو ايا انت اجبتا هستو ما يرا حوغا و kisteed waa wadaa waqtigeeda way wadataa in heesti daawadeeda iyo in Cumar Shooli
ayaan jeclaan lahayn in ay daawadayaasha iyagoo aan ogahay in daawadayaal badan ay ka heli doonaan, misaba ay jecel yihiin sidaydoo kaleeto, heesas marka ani aan maqlo mar kastaba waxaanse leeyahay way cusub tahay inuu ku cishto oo ku cishto inuu ku cishto mooyaane maba iga dhamaataba. Marka waxaan jeclaan lahaa idinka iyo shooli inaan idinka keeno dhexbaxo. عند الحيس ندال السرى عند الحيس ندال السرى عند الحيس ندال السرى داوى ذيذاي وادي ذيغذي دقدق صوصعو ديارة ترى داوى ذيذاي وادي ذيغذي عند الحيس ندال السرى